waxa magaalada qabri dahar ka socda oo la balaaran oo dawladdu ku baaranayso jeebabka hooyooyinka danyarta ah iyo maxasta kaasoo dakhli ururin loogu magacdaray laakiin sharciiga dakhli dhalinta ee u dhigan heer dal iyo mid deegaanba baal marsan isla markaana aan aqliga saleemka iyo damiirka noolba gali karin xubnaha golaha kabineega ee maamulka magaalada qabri dahar iyo shaqaalaha maamulka magaalada oo kuwa xafiiska dakhligu garwadeen ka yihiin ayaa lagu kala qoray xaafadaha magaalada iyagoo kooxo kooxo ah si ay canshuur uga soo aruuriyaan guryaha la degan yahay dhulka bannaan goobaha ganacsiga iyo xoolaha nool ee daafaha magaalada ku soo xarooda intaba iyadoo koox waliba ka soo koob qalinka iyo buuga ay wataan ku gaashaan ciidan iyo gaadiid shacabka lagu cabsi gelinayo si awood ay canshuurta ku bixiyaan loo tuso cidii cabasho ka keenta qiimaha lagu soo qorayna jeelka loo dhigo si loogu tusaale qaato qorshaha dawladda ee boobka ahna ugu meel maro cid laga hadlinayo ma jirto xaafad walba waxaa loola tagayaa un warqad ay lacag aqli ka fooq ah ku qoran tahay inay bixiso iyadoon wax qiimeyn ah iyo xog ururintoona lagu sameynin haynta dhaqaale ee xaafad walba sharciiga dakhligana loo eegaynin xaafadaha qaar dusha ayaa looga daadanayaa iyagoon albaabada lagu garaacin cabsi laga qabo in laga furi waayo nooc mooryaannimo ah oo dowladnimada aad uga fog dadka dawladda nacsiinaya ayay shacabka ula dhaqmayaan kooxaha la dirsaday sida ay dhibanayaal reer qabri dahar ah ila soo wadaageen waxay tusaale cad igu soo qaateen ninka la yiraahdo cabdi deeq oo ah madaxa xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka magaalada qabri dahar oo la ii xaqiijiyey inuu shalay galab gabadh umul ah oo lagu magacaabay xamdi faysal gurigeedii ku weeraray isagoo ciidan wata kadibna xabsi u taxaabay iyada iyo saqiirkay dhasheeba sabab la xiriira in canshuurta lagu soo qoray inay bixiso aysan helibe karin boqolaal ruux ayaa xabsiga magaalada la isugu geeyey oo danyar u badan laguna eedeeyey inay dakhli diid yihiin laakiin xaqiiqadu tahay in la saaray waxaysan awoodin oo culays aysan qaadi karin ku ah waxaa la ii sheegay in muwaadiniin badan oo reer qabri dahar ah oo boosas bannaan ku leh magaalada wax ay canshuurta ku bixiyaanna aan haysanin in kadib markay arkeen sida ay mooryaanta maamulka lagu sheegay shacabka ula dhaqmayaan inay ku khasbanaadeen inay baadiyaha iyo tuulooyinka u qaxaan qabri dahar waxay dakhli ururinta magaalooyinka kale kaga duwan tahay in xasan daadhi loo diray si uu lafaha dadka dakhli uga soo sameeyo isagoo dabada ka riixaya waxay shacabka magaalada ugu yeedheen mooryaanta talada loo dhiibay waxaad arkaysaa aabbe iyo hooyo cad ah oo guri buul ah ama dase ah ku hoos nool cid u shaqaysana jirin oo jiwan lala hoos ordayo laguna qasbayo inay amaah ay canshuurta isaga bixiyaan eheladooda u raadsadaan shacabkii magaalada waxaa ka soo haray afkala qaad ay la yaaban yihiin sida ay dawladdu u boobayso jeebabka danyarta maatida iyo maxasta ee qaabka khasab ku dhalka ah ay wax uga rabto waxaa xusid mudan in sannadkii hore magaalada qabri dahar la saaray inay soo saarto dakhli dhan 95 milyan oo bir balse ay ku fashilantay kadibna uu aad ugu canaantay mustafa cagjar sababta ay u soo saari waayeen waxayna caradii sannadkii hore dhashay in 250 milyan oo bir la saaray sannadkan waana taas sababta boobka xadhigga iyo mooryaannimada keentay maamul mooryaan mannaxayaal iyo diirata ah kor ilaa hoos ayaa ummaddii deegaanka ragaadiyey waxayna taagan yihiin haddii canshuurtii jaadka abiya goostay oo aan deegaanka lagu qaadi karin inay iyaguna marta iyo gorgoradaha hooyooyinka furtaan iyagoo dakhli ku xidhaya.